صدح دي بلودي وقدن بيسي قراد شامع قراد علي وقرسنا ايي قبي قبي در رجدي اولها ايام ما انت بنانكا كياناي وحنا هذا الكيس وقوسو آلوه ترابضان كدلي يي حلوفادي لهدف كأهيد مدوين كي وقدن بيسي كسوك نايد مقالاد اللاس عانوت وحنا كو كاه اوض او قرصون اي وقتي كان حادر كاه اي سومالي لان كسو ديني يان حقي ايي كتيمي هدي وحرق السعودية وحيرين كتيرو او اي حالة ديسو تهاي حيغة حيغة هنقو طمية ادتكي سوبركي لهاي واربحين تيننا اي اي نكو فرقين اي ناوري هي كسو ييري قراد جامع قراد علي مدح نقاميت كي انت لدي سلم هدين سدح دي بلودي وقدن بيسي قلالا سها كابوري مقالة اللاسعان ودي حرون تاو اهيد قبل كسول ايا شاشداها كسو مغضي اساقا او شيغي ياها انو سومالي لان قعنبرا اي كو قبان دونان سيدا او كلانا وحا اي هيان اي كو فسيح دونان هذا الكاني او سؤالة بدن كدالي يي بلشد الدحد ايداها ايا دينا عيب بدن لولاكا اي حسي يشي دينا دبلوماسي ديسان مركا لغا ايغو وحا او موچين يي قبي قبي دا رچدي قرات كاني اولها او وقت كان حادر كان نقوم ويدي سيدي او موداي iyo muqooninta awoodeeda ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan haadirka ah nabadgelyada gobolka Sool iyaga looga dambeynayo tanina waxa ay keentay garaadku inuu mowqifkiisa ku sii adkaysto si kasta oo ay u ka dibtay rajadii ay lahaayeen shacabkana uu ku sii wado guubaabada iyo si ay u sii wadaan qalalaasaha iyo xiisada saddexdi bilood ee ugu dambeysay ka taagnayd gobolka Sool barigiisa magaaladan oo amirnayd ayaa markii uu yimid cid la noqotay taasi oo ku timid taladiisa iyo ujeedka uu lahaa oo isaga kaliya ku kooban hase yeeshee aanu u danayn dadkii deegaankiisa ah ee waqtigaasi wax ka dhageysanayay mas'uulkana uu ahaa Mr. Jamac Garaad ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku sii adkaysanayaa aragtidiisii hore isaga oo arkaa in aanay wax mid dhala keenin iska horimaadyadii ugu dambeeyay ayaa waxa ay noqdeen kuwa la isku muquuniyay oo ay adag tahay sida ay dhaqdhaqaaq kale u sameeyaan ciidamada huwanta ah ee ka amar qaata garaadada qorshihii bariga gobolka Sanaag ayaa isaguna soo gabagabeeyay oo ay kaga bixeen deegaamadaasi kadib markii ay arkeen natiijada ay ka gaareen magaalada Laascaano taasi oo ah mid aanu shacabkii mahadin waqtigan xaadirka ah ay noqotay magaalo haweenaysa oo aanay ciidna joogin waxa si cidlada uga sii daran wixii yeelay oo la kala qaybsaday kuwaasi oo ay kala wanbaarteen ciidamada maamul goboleedka Puntland ee sida farsameysan halkaas lagu keenay waxana laga dhaxlay qasaare la hadli oo naf iyo maal bal ah oo ay keentay taladii Jamac Garaad Cali taasi oo waqtigan xaadirka shacabku aanay ku dhirinayn ilaa iyo haddana rajadii ay lahaayeen xulufada bariga Sool ayaa meel ay jaan iyo cidib dhigtay aan la garanayn iyada oo waqtigan xaadirka ah is adkayn ay xaaladoodu ku soo dhamaatay Soomaaliland ayaa iyaduna si weyn isu diyaarinaysa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sugayaa guud ahaan nabadgelyada gobolka Sool iyo xuduudaha ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed